تضباطك حرية دا جمهورية دا فدرالك الصوماليا اللحي لباتنك جون إيو كود لولي هو حاكا لمن لب عيشة أو كليا ما داما ماان تايكو بيغان تاي أفري لباتنك جون مغالو ينك بالعات يجوهر وكاترسن قبل كشبه لطلحي وحاكا سعدا ديار قرو آدوين سي اللو صوبان ديغو دارينك فرحادات شعب يدولة انتبا waxaana dib loo xasuustaa halganka gumeydoonka Israel ee dibadda loo taagay sanadkii 1948kii kun heshiiyay soo dhicinta xorriyadda maanta ay ku naaloonayno waxayna ku heshiiyeen qodobo ay ka mid ahaayeen in gumeystaha laga saaro dalka iyo in la isku keeno shacabkii ay kala qaybiyeen gumeystayaashi sidoo kale qodobku weynaa ee udub dhaxaadku ahaa in la iska dulqaado gumeystaha waxa ka mid ah in laga fogaado qabyaalada haddaba maanta sanado badan kadib waa sidee dareenka dadweynaha xuska maalinta sanad guurada isbuuca xurriyadda 26ka June ee maalinta isniinta ku asteysan ee ku aadan iyo maalinta farxadda ciid ul adxa labada munaasabad runtii shikili runtii waa maalin qurux badan waxaan hambalyeynayaa dalxiiskaas quruxda badan ee runtii aad u wanaagsan waxaan rajaynayaa in ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ka qayb qaataan dalxiiska quruxda badan isbuuca xurriyadda waxaan wataa calanka Soomaaliyeed alxamdulillaah ma sha Allah waxa Allah lixii labaatan June oo dabaaldegayna ee maalmaha ciidda soo socda mu soo dhaw ma sha Allah gobolada dhan lagu soo dabaaldegay beerta shikili degmada Balcad ay ku soo dhawaadaan ma sha Allah dareenkayga lama xisaabi karo ma sha Allah shacabka Soomaaliyeed waxaan jeedinaa inay staan oo kale ay u dabaaldegaan maalmaha ciidda iyo 26ka iskula dabaaldegaan waxaan ugu hambalyeynaa inay maatay kooda 26ka June iyo kooda Luulyo waana ku faraxsanahay Soomaali meel walba joogto waxaan agaasimaha beerta dalxiiska shikil Balcad waxa u diyaar garoobeynaa ama u dabaaldegaynaa munaasabada ciidda iyo 26ka June oo hal maalin iyo laba maalin kooda Luulyo u dhaxeeso marka waxaan leeyahay happy Independence Day waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabta waxaan leeyahay diyaar garowgina idinka ka maqan ha laga soo qayb galo hadda waa diyaar garow kaliya xafladihii iyo wixii kalena waa arki doontaan qaybo ka mid ah gobolada dalka xilligan waxa ka socda kacdoon lagu xoreynayo deegaano iyo degmooyin oo argagixisada ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed iyadoo aan ognahay in shacabka Soomaaliyeed weligood ay ahaayeen kuwo diida gumeystaha nooc kasta iyo midab kasta oo lahaada intaba عبد الرحمن حسين عمر ودني ورباهين تقرن كالصوماليات مجال الجوهر